wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga tirada dalka ayaa kulmiye aana musharax madaxweyne xisbigaasi muuse biixi cabdi ayaa waxay habeenimadii xalay ahaa ugu kici timeen dhanka ee gobolka hawd gaar ahaan degmada beli gobolle ee gobolkaasi halkaasi uu ka qayb galay taageerayaal ka tirsan xisbiga kulmiye oo ku soo dhaweeyay deegaanadaasi waxa wafdigaasi ku weerinayay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland wasiirka wasaaradda caafimaadka wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dalxiiska gudoomiyaha gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga tirada dalka ayaa kulmiye ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay dadka degan degmada beli gobolle ee gobolka hawd oo iyagu si diiran u soo dhaweeyay wafdiga uu hogaaminayo musharax muuse biixi cabdi odayaal iyo salaadiin iyo madax dhaqameedkii deegaanadaasi oo hadalkiisa kala daba qaatay oo ugu horeyn soo dhaweeyay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa inuu dhalay ee inanteenu dhashay magaaladiisii Salaaxle iyo wafdiga la socda iyo xisbiga kulmiye oo dhan waxaad farxadii ah inaa caawa arkeen ciida gala wakhtiga ay u taagan yihiin muuse sidaasaa lagu iloobayaa waxa suldaan maxamed yidhi lafteeda nin abaal la weeyey gabay libaa gabayo wuxuu yidhi abaal bara abaal bura abaal bura iyo dheeraada nin bataan ugu bedeli beerka ka ogsooni ay axmed siraayaba xilkii ku aaminay oo ah muuse biixi cabdi war may maqlaysaa ma isku ognahay sidaa gabagabadii waxay isugu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga tirada dalka ayaa kulmiye aana musharaxa madaxweyne xisbigaasi muuse biixi cabdi ee sheekh iyo shariif leh ee rag iyo haween leh ee caruur leh ee danahoodii ilaabay ee intaa noo taagnaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa jazaakum allah khayr abaalkiina ma gudi karo dhibta maanta idin gaadhay oo kaliya inaanan gudi karayn abtiyaal waxa la yidhi ninka abtiyaashii u duceeyaan qardhaas looma dhigo horena abtiyaashii way u duceeyeen dagaal kasta oon galo dood kasta oon galo abtiyaashii way ii duceeyeen soddon sano halgan iyo muran iyo siyaasad ahaana way ii ducaynayeen maalin walbana ducadooda waan ku guulaysanayay caawana waxaan leeyahay dalkana u duceeya dadkana u duceeya anigana ii duceeya xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa